gudoonka sare ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegay in wafdi xilibaan ahi oo ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay u direen deegaanada maamul goboleedka Puntland akaas uu jeedkoodu yahay si ay dhexdhexaadin ay ugu sameeyaan dawladda federaalka iyo waliba maamulkaasi sida faahfaahinta warkaan uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelani Nuur Iker oo wareysi CCTV ga Universal ayaa ka hadlay khilaafka u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland kaasi oo ka dambeeyay markii Puntland ay sheegtay inay xiriirka u jareeyso dawladda Soomaaliya oo ay ku eedeysay inay wax ka bedeshay dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Jeelani Nuur Iker waxa uu sheegay in dastuurkan uu yahay mid ku meel gaar ah dhameystirkiisana looga fadhiyo baarlamaanka Soomaaliya oo ka shaqeyn doona saddexda sano ee soo aadan waxana uu hoosta ka xariiqay in baarlamaanka Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu Puntland kala tashado arintaasi dastuurka sidiis waa provisional provisional macnaheedu waxa waa dastuur oo dhameeyo ama Puntland aad ama cid kasta ahaato dastuurkan hadda baarlamaanku ku shaqeeyo waa qabyo qoraal wax ma dhameystirno waxaana baarlamaanka diyaar u yahay inuu meel kasta Puntland kala tashto haddii waxay jiraan ilaa dastuur kan oo shamaandeed la siiyo baarlamaanka waxa waa inuu waxna ka bedelo waxna ku daro oo wixii shacabka lagu soo ururiyo balse saas awgeed maba ah dastuur mutanaa si ku meel gaar ah waxaan loo isticmaalaa si ku meel gaar ah haddii ay dhibaato jirta xogta rasmiga ama dhibaatooyin rasmi oo baarlamaanka u qaabilsan yahay guddigaasi shaqiyan loo ansixiyo ayagaa soo ururin doona wixii mutanaa gulna inay ka cabanayaan iyo gobollo kale cidii ka cabanaysa waa la soo ururinaya baarlamaanka la keenaya baarlamaanka la keenaya waa laga doodaya wixii oo habasha iyo wixii dhibaato ah baarlamaanka ayaa go'aan ka gaari doona si loo xaliyo muranka u dhexeeya labada dhinac ayuu gudoomiyuhu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya oo u diray deegaanada Puntland guddi xildhibaano ah oo ogaada waxyaabaha ay dowladda ka tabanayaan maamulkaasi xildhibaan kasta waa xildhibaan qaran ah ogolaa shacabka deegaankiisa u tagaya hadduu khilaaf uu jiro dowladda federaalka iyo iyo goboleedada jira xildhibaanadaas ayaa u mas-uul ah inay khilaafka soo xaliyaan ay dib ugu soo celiyaan wax kale dhibaato maanta aan isleynay siyaasad oo lagu kala tegaya ma jiro waddankan soomaali baa iskale soomaali ayaanu danutaa maanta in wax la meel isla saa darteed xildhibaan kasta oo baxa ee goboleeda tegaya baarlamaanka uu ka qabo asaanad diray waana shaqaysa baarlamaanka inuu mataala oo howlgeliyo xildhibaanada dhinaca kale wafdi ka kooban inta badan xubnaha haweenka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuwaasi oo shir looga hadlayo wada shaqaynta baarlamaanada adduunka iyo baarlamaanka Soomaaliya kaga qaybgeli doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya sida uu warbaahinta u sheegay Jeelani Nuur Iker gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo warbaahinta la hadlay ka hor inta aysan wafdigani ka ambabixin magaalada Muqdisho seminar ama workshop la hadlo socon doona oo lagu soo kor loogu qaadi doono maxaa layiraahdaa xagga mataqaanaa tababarada iyo waxgelinta iyo wada shaqaynta baarlamaanka adduunka iyo baarlamaanka waa ilaa baarlamaanka waa kowda qabtiy ilaa 89 ka mid ah waa haween intaas aki ayaa mataqaanaa qaba hay-ad aan xiriir leenahay indiya layiraahdo ayaa mataqaanaa tababar ku sameyn doonta Axmed Nuur Cali Maxamed Universal TV Muqdisho madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdi Muuse Xirsi oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ayaa waxa uu ka hadlay in maamulka Puntland ay siyaasadeeyaan gargaar bini'aadantinimo oo loo wado dad ku dhaqan ama ku nool qayb ka mid ah deegaanada Puntland sida faahfaahinta warkaan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Madani oo boosaaso ku sugan madaxweynihii hore ee dowladda Puntland jiraan Cabdi Muuse Xirsi oo isagoo ku sugan magaalada Qardho warbaahinta la hadlayay ayaa ku warbixiyay aragtidiisa ku aadan go'aanka dowladda Puntland ay dib ugu celisay markab sida deeq raashin ah oo hay'adda bisha cas ee dalka Turkiga ay u soo marisay dowladda federaalka Soomaaliya si loo gaarsiiyo saddex degmo oo ka tirsan Puntland Cabdi Muuse ayaa sheegay inay habooneed in deeqdaasi loo qeybiyo dadka reer Puntland balse aan loo baahnayn in la siyaasadeeyo maadaama sida uu sheegay ay jiraan dad badan oo reer Puntland ah isla markaasina baahi weyn u qaba deeqdaasi waxaan u arkaa si aan la qaadan karin oo xun baan u arkaa maxaa jira anigu waa maqlay inay arrin markabkaasu yimi oo intaas uu sido saddex magaalana lagu soo qoray anigu waxaan u malaynayaa dowladdu inay la wareegayso ay qaybinayso waxba malaynayn inay siyaasad iyo wax laga dhigaayo dadku waa u baahnaa waana runtii
وحوي قانا المسلمين بنت شعبي قائن لقات إن عكلا ما دحوني هو رأي بوتلان جنرال محمود مسحر سعدين هي الشجعين دولة بوتلان أي كم تهاي دولة دحيح فدرال كصوماليا يسقون أسر جديدة دولة دحيح فدرال كصوماليا يوم هم الكبوتلان با يحليا خلاف كون دحيا أنا قص فدرال كوان هاي وارنا مهاجر وحرنا من لماذا صوماليا إني دولة وسيدة دي كوسون نقطة أيامنا وحن كم دها رجي أساسي مركي فدراليس بدل لسمين أي ولا جشقين أي وعلى جو عبد الله يوسف يعجدي دولتي أورسي يبدي يدي بن كتري أو إن فدرال كلا سمايو فدرال كنواتر بانو جيرتا وقبا دولت بنتنا وحبلان بيكا قبطي إن فدرال وصعد هذا الكلام دحوني هو رأي بوتلان أي إيمان أي حلة الضباط كهر دولاد بوتلان أي شيكتاي إنه هاكيسي حريك وذا الشقينة دي كلا دحيي دولاد دحيي فدرالك الصوماليا محمد المدني تيفيدو ينو فيرسل مقالد مالنتي شلي أي هايدا مركي مامولك بنتلان أي دكدا مقالد بوساسو أي كسو عليين مركب شحنات قرقارة سيدي كاسو وكوحفت دكدا مقالد بوساسو وحانا رينتا سيمان تكا اللي وزارة دا أذيق برشدة دولاد الصوماليا واتن هني حاجي محمد او فافاهين توركن ايجيسا وزير كحجينك وزارة أذيق برشدة حكومة الفدرالية الصومالية محمود معالي يحيي ورئيس جارة سيمانتا تي في يونيفرسال يكاغها اللقوان كمام الكبدلان اي كوما منوع داي مركب سيدي راشين قرقار اه او اي صدر تي هيا دا بيشعاز كا او كوحر تدكت دا بوساسو وحان وزير كوشيغ ان ارنكاس دولة الصومالية اي دوحن تهي أصدقونا الشيخ إن قرقار كاسي وبهناين ضد بدن أو كنول ديغان دا مامل كابولان وكا عرميو إن محو أهايو مركب قرقار أو رنتي دولد إن والالان هاي قد إغذي لغان عصدي داد كبولشي داس ماشي ديكن إني وبهنيين إن لقار سيجو قرقار إن كلي وحي آن لوكو بن مغالا دا مقدشو أو قبالة دا صومالي إن أيغان وحي لقار سيجو taas waxay ahayd mas'uuliyad dawladda ay iska saartay wa ficilan waa la sameeyay radul ficilka ka imaadeena ma ahayn madkii la filayay ama uusan ahayn maxaa yeelay Puntland iyo Muqdisho waa isku mid marka aragtideena ku aadan anaga kulli kumaana farxin mar aan weydiiyay wasiir ku xigeenka wasaaradda adeegga bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya in arinkan dawladda federaalka Soomaaliya aysan ku soo wargelin imaanshaha markabkan dikada boosaaso ayaa ku jawaabay wallahi dalka horta waa hal muxuu ahaayo dawladdan waa hal dawlad dhexe arin ay u tirtay gobol goboladeeda kamida hadda xataa hadii ay soo iska warheen ay wargelin hadda ay san jirin een hadii bal xaqiiqii warkaas wax dawladda dhex ka yimid inay yihiin oo dawladda dhex markeedu ku yimid oo wixiina bani aadanama ay tahay caawin dad tabaleysan ay tahay wax u furan waxay ahayd walaalheena inay soo dhawayaan haa wax furan aan aniga aragtideyda intaas ay ahayd taasna ma dhicin laakiin waan rajaynayaa xiriir la'aan ma jirin een markab lan la diraayo oo dawladda reeso waa inuu jira xiriir wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay in ay muhiim tahay masuuliyiinta maamulka Puntland in ay ka fikiraan dhibaatooyinka ka soo gaari karta shacabka ku nool halkaasii ugu dambeeyay wasiir ku xigeenka wasaaradda adeegga bulshada maxamuud macalin yahiye ayaa sheegay in wasaaradda adeegga bulshada ay wado xilligan qorshe badan oo gargaar binaadnimo lagu gaarsiinayo dadka ku nool gobolada dalka Soomaaliya aan Haaji Maxamed TV Universal Muqdisho dowladda dalka ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in raashin gargaar ah oo ku jiray baqara ku yala akoonfurta dalka Soomaaliya ay dhac iyo boob ay u geysteen kooxda al shabaab war qoraal ah oo ay soo saartay waaxda horumarinta caalamiga ah ee dowladda Britain ayaa lagu sheegay in kooxda al shabaab ay boob ay u geysteen qalab iyo raashin gargaar oo dowladda Britain ugu talagashay in ay dadka ku dhibaateysan gudaha Soomaaliya lagu gargaaro wakaaladda wararka ee Faransiiska ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan AFP iyo wargeyska Sunday Telegraph oo ka soo baxay dalka Britain
ayaa waxa uu sheegay in lacagaha ay ku kacayso sanadkani gargaarkaasi la sheegayo inay dhan tahay ilaa iyo $700,000 Mareykanka ahi taasoo ay xuseen inay kordhinayso walaaca Britain ay ku aadan dhanka maaraynta gargaarka bini'aadantinimo ee qaar ka mid ahi dalalka Afrika. Gobollada koonfureed inta u badan ayagu ay kontrolaan. Waxaa xukuumadda Soomaalidu ka shaqeynaysa waqtigaas in laga shaqeeyo qaabkii loo gaarsiin lahaa raashin dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka gaartay oo abaaruhu ay xulibeen meel kasta ay joogaan. Waxaana hay'adaha samafalka iyo hay'adaha macaawinada keena runtii aan rabaan inaan uguna mahadceliyo waqtiga adag oo ay nala qaateen iyo sida ay maxalliga u soo gurmadeen Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen waddanka Ingiriiska. Waxay u madax bannaanayeen inay geeyaan meel kasta raashin ayaga oo aan markaas maxaa la yiraahdaa kaliya xukuumadda Soomaalida ay ku lahayd inay ogaato kaliya cidda raashinka u daacida ay tahay. Waxaanay inta badan isticmaali jireen dad shakhsiyaad ah oo markaas ay aaminsanaayeen inay dowladda ku xirnaan sababtoo ah meelahaasi waxay ahaayeen meelo aan dowladda aad looga soo dhaweyneynin. Marka way dhici kartaa in dhibaatooyin fara badan ka dhaceen, laakiin intii dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku haysay oo u badnaatay magaalada Muqdisho waa jireen raashimo yaryar oo boobboobar dhacay. Sad u sugantahay waqtigaas waxaan u sameynay ciidan gaar oo 300 ciidan ahaa oo loogu talagalay macaawinada inay ilaaliyaan, laakiin ma jirinin shabaab waqtigaas inta magaalada Muqdisho yimid raashin ka qaatay. Waa dhici kartaa meelihii ayagu markaas ay gacanta ku hayeen inay dhici karto, waana keeni kartaa yacni future-ka waqtiga soo socda in aada looga walaaco oo maxaa la yiraa walwal badan ay laga muujiyo meelaha dadkaas nabadiidka ay gacanta ku hayaan. Mana aha arrin hadda Soomaaliya khaas u ah, waa waxyaabo ka dhaca wadamada ay dhibaatooyin ku jiraan oo dhan. Laakiin sabab keeni karta in maxaa la yiraahda ka niid jabaan dadkii macaawinada bixinayay ma ahan, sababtoona waxay ahayd meel riski loogu talagalay dad shacab oo Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin. Dadkaas nabadiidkaana gacanta ku hayaan si kasta oo loo gudbin karo ama raashin loo geyn karo yaa loo geyni, waana laga filanayay wax kasta inay kasoo bixi karaan. Waata wasiir afyan u hadlay hay-adda gargaarka ee dalka Britain oo isla warbixintan ay soo xiganayso ama jaraa'idada warbixintan qoray sida AFP iyo Sunday Telegraph, waxa uu tilmaamayaa in arrimaha noocan oo kale ah ay ku xoog badan yihiin ama ay ku sii kordhayaan marka loo eego goobaha Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan. Marka dowladda federaalka ah sidee ku suurigeli kartaa in gargaarada ka imaanaya dalalkaasi caalamka ama hay-adaha gargaarka markaan idhaahno in loo gudbiyo dadka ku sugan ama goobaha Al-Shabaab ay hayaan? Sida runtii ah waxa weeye waa arrin mar walba riskiyada leh oo u baahan in riski la qaato. Macnaha marka aan ka hadlayno leeyahay waa inay hay-adaha samafalkeena iyo dowladdu wada shaqeeyaan. Waxa weeye in mar walba isla balaangareeyo qaabkii loo gaarsiin lahaa, qaab kala duwan baa jirta raashinka loo gaarsiiyo dad maxaa la yiraahdaa kala duwan oo deegaanka degan oo ayaga markaas aan lagu xugminayn dhinaca dowladda inay maxaa la yiraahdaa geeyaan. Waana dhacaysaa markastaba mar haddii gacanta ku hayaan dadkaas nabadiidka inay dhibaatooyin ka yimaadaan, laakiin waa wax lagu soo jirjiro la yaqaano qaabkii maxaa la yiraahdaa loo geyn jiray. Dowladdu wax ay ku yeelan karto oo badan oo inay saacido dadkaas marka hore raashinka meelaha amniga marsiinayaan saacido mooyaan wax badan ku yeelan karaan lama arko, maadaama aysan ayagu controlling areas controlling. Marka dariiqada ugu fiican waxay tahay in la garab siiyo hay-adaha samafalka, la garab siiyo ayaguna isticmaalaan shakhsiyaad ay markaas ku kalsoon yihiin oo isdhihi karaan waa gaarsiin karaan raashinka, gaarsiin karaan. Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladdii ku meel gaarka ahayd Mudane Cabdi Samad Macalli Maxamuud oo istuudiyoga Universal magaalada Muqdisho igula sugnaa isla markaana ka hadlayay amaana wax ka weydiinayay warbixinta dowladda Britain ay soo saartay. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta qarax xoogan uu ka dhacay gudaha magaalada Jowhar, waxaana wararku ay tilmaamayaan in qaraxaasi uu dhaawac ka soo gaaray laba qof oo dooray dahay. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar waxa ay wacad ay ku mareen inay gacanta ay ku soo dhigi doonaan ciddii ka dambeysay qaraxaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Qaraxani oo ahaa mid aad u xooggan isla markaana laga maqlayay xaafadaha magaalada Jowhar ayaa maanta waxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee hotel Soobiya. Qaraxani ayaa waxa uu ahaa miinooyinka lagu aaso dhulka, waxaana ku dhaawacmay laba ruux oo mid haweenay tahay. Goobta uu qaraxani ka dhacay ayaa marka uu qaraxa dhacay kadib waxaa soo gaaray ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya
waxayna halkaasii ay ka sameeyeen howlgallo iyadoo boqolaal ruux oo ka mid ah dadka ku nool xaafadaha magaalada Jowhar ay isugu soo baxeen goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaale, waxa uuna ka warbixiyey qaraxani iyo howlgallada ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada Jowhar. sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay mid ka mid ah goobjoogayaashii ka agnawaa goobta uu qaraxu ka dhacay, waxa uuna sheegay in mar kura uu maqlay qarax aad u xoogan. magacaygu waa cabdisalaam cabdullaahi cabdi. maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay bam weyn oo aad u weyn ah, laakiin cid wax ku noqotay ma jiraan. wuxuuna ka dhacay agagaarka magaalada meesha shantarka magaalada Jowhar. dadweyne badan ayaa kusoo argagaxay oo soo baxay ilaa iyo hadda eegaya macnaha bamkii iyo meesha uu ka dhacay. marka qof ku dhimatay ama qof ku dhaawacmayna ma jiraan. wada duuba qaraxani ayaa ahaa mid aad u weyn, waxa uuna falgalgeliyey guud ahaan dadka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe. maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dadaal xooggan ugu jiraa sidii amniga magaalada Jowhar uu gacan fira ugu qaban lahaa. todobaadyadii lasoo dhaafay ayaa maamulku waxa uu howlgallo ballaaran ka waday xaafadaha magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sibriye, Universal TV, Jowhar. haatanna magaalada Kismaayo. wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ay maanta ay gaareen magaalada Kismaayo kulan ayna la qaateen madaxweynaha Jubbaland. kulankaas ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. wafdigan ayaa socdaalkooda lagu micneeyey sidii loo xoojin lahaa dhammaystirka maamulka Jubbaland, xiriir aynu la samaynay mid ka mid ah guddiga farsamada ee Jubbaland oo ka gaabsaday in magaciisa loo adeegsado. warbaahinta ayaa sheegay in maanta ay ku ekeed waqtigii loo qabtay in madaxweyne Axmed Madobe uu soo dhammaystiro xubnaha ka haray maamulka Jubbaland. ergooyinkii soo dhisay maamulka Jubbaland ayaa laba jeero horay waqti u kordhiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Masar Axmed Madobe sidii uu u soo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada. intii wafdigani ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo waxay wararku ay tilmaamayaan in aad loo adkeeyey amniga magaalada Kismaayo. ay wararka qaarna waxay sheegayaan in wafdiga iyo weliba madaxweyne Axmed Madobe isku afgarteen in muddo dib loogu dhigo xilliga ay la soo dhammaystiri lahaa maamulkaasi. magaalada Nairobina waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha jubbooyinka, iyaduna kulankaasi ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo weliba dad waxgarad ahi. faahfaahinta warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay wariyaha iyaga Xamdi Maxamed Kadiir. shirkan maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin caan ah xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxgarad iyo haween ayaa isugu jiray soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo taageerada maamulkaasi. waxaa sidoo kale shirkan looga hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya. madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, siyaasiga Cali Maxamed Geedi iyo xildhibaan Ilyaas Barashiil oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa si weyn uga hadlay taageerada maamulka Jubbaland iyo arrimaha dowladda Soomaaliya. waad ogsoontihiin hadda marxaladaha la marayo, soomaalidu waxay ku nooleed xawaalada. hadda xawaaladihii baa loo soo dhigtay, waa la jaraya. waad la socotiin waxaa ka socda. nin Australia jooga hooyadiis oo cadaadad joogta wuxuu rabaa inuu lacag u diro. hooyadaas waddanka kama ay tegin, way dhibaataysan tahay. haddii laga jaro dhib iyo quba soo maaha. war waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya inay arrintaa ka dagaasho, maaha inay Jubbaland mashquul ku noqoto.
waxaan doonaynaa afarta dacal adduunka dhalinyaradii Soomaalida way shaqaysan waasay shaqo la'aan bay noqotay daroogay ka shaqeeyaan jeelka ku jira waxaan doonaynaa dawladda Soomaaliya inay dadka u dagaasho ee u gogol xarto si dhalinyarada ay ku soo noqdaan waddanka ay ka shaqeystaan waxaan doonayaa dadka Soomaalida dhulkayga ku nool faafi ama dhadhaab in intiyo kale loo gogol xaaro dhulkooda lagu celiyo iyadana waa guul sare waxaan doonaynaa ugu dambeystii markii afarta sare ay dhammaasto nin kasta oo muwaadin Soomaali ah inuu sidii Kenya ay doorasho ku dhacdo isagana uu doorto ma aha inay odayaal wax doortaan arrimahaas oo fara badan baan dowladda ka sii weynaa nag dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay dowladnimadii la idin egin baday hadda aadan ku shaqaynin dalka ee dadka idinku kaligiin malihiin waa la idin leeyahay mas-uuliyaddana waa la idin leeyahay dastuurka qaranka Soomaaliyeed intan meel la iska dhigo wallaahi Soomaaliya waa qali in saddex nin maskaxdo lagu maamulo dalka weli waa u caqli celinaynaa istoosiyaan leenahay koox qabsatay dalka ma jirto waxa la sheegaya jadiidka iyo haddaan meesha ka maqlayaan ugu maaban xisbiyana ma jira kooxuna ma jirto ummadda Soomaaliyeed ayaa dooratay Xasan Sheekh doonayna annagu haddaan nahay Jubbaland waxaan dastuurka Soomaaliya federaalka ka dhaxeeyo wax ka baxsan nimar u socdo ma nihin wax boob dad u socdo ma nihin midkaas oo kitaabkii ay degsadeen ah ayaan ku wada qaracsanahay markasta aan raadinaynaa inaanan ka bixin ayaguna aan doonayna inaan ka bixin Xamdi Maxamed Kadiye Universal TV Nairobi haatanna magaalada London tartanka ciyaaraha ee Somali Week oo sanad walba lagu qabto gudaha magaalada London ayna ka soo qayb galaan kooxo fara badan oo kubadda cagta caanka ku ah ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada London ee xarunta dalka Britain tartankan ayaa sidoo kale waxa ka qayb gala jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya isla markaana mustaqbal ku leh kubadda cagta faahfaahinta warkaani waxa magaalada London inooga soo diray Cabdirashiid Rashka in Somali Week aa u jeedaan waa dadan kala harin waa dad bilicdaas leh waa dad organize ah waa dad howl badan qabto ciyaartan oo kamid ah ciyaaraha xilliyada fasaxyada oo mar walba ay qabtaan ururka Somali Week UK ayaa ka dhacday waqooyi galbeed ee magaalada London ujeedada ciyaarta ayaa ahayd sidii dhalinyarada la isku keeni lahaa loona bari lahaa in isboortiga macyaaraha ay yihiin waxyaabaha kaliya ee midee kara dhalinyarada waxaa soo qaban qaabiyay ururka Somali Week ee UK waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool UK sida haweenka ciyaartoydii hore macallimiin siyaasiyiin odayaal iyo waliba ciyaartoyda mustaqbalka dadkii halkaasi ka hadlay oo isku jiray qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay dhamaantood in isboortiga ama ciyaaraha ay yihiin waxyaabaha kaliya ee midee kara bulshada loona baahan yahay in la badiyo kulamada isboortiga wax lagu qabanaya bulshada waa waxaan naga barateen sanad kasto inaad ii qabanno ciyaarihii Somali Week la magac baxay oo sanadkii shanaad ah oo si qurux badan ay imaaratay u bilaaban doonto insha Allah sida u jeedaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkii shacabki halkan ka soo qayb galayna waa u mahad celinayna mar hadii sport laga hadlayna waa all about discipline playerinta waxaan ku codsanayna insha Allah inay discipline yeeshaan annagana aan ku taageerno waxa la waxaan u qaban karnaa aan u qabano si aan ugu ilaalsano caruurteena crime-ka banaanka ka jira iyo waxyaalaha kale oo xun xun ciyaarihii maanta waxay ahayd maalin sabti ciyaarihiina waa noo furmeen waana ujeeda u maleynaa shacabka badan oo noogu yimid waxaan ugu mahadcelinaynaa odayaashii yaa sida sharafta leh siyaasiinta waxgaradka meel kastay joogaan waddanka Soomaaliya waxaan u direynaa xafladan iyo walaaltinimada iyo sida sharafta leh nagu soo dhaweeyeen inay tahay isboortiga meesha keliya oo ka qayb qaadatay muddada Soomaaliya ay dhibaatada ku jirtay isku keentay guda iyo dibadba waxaan ugu hambalyeynaa kuna boorinayaa in la wada taageero meel kastay joogaan Soomaalida isboortiga oo ah future-ka isku keenida iyo midnimada Soomaaliyeed kuwa xabsiyada oo anigana aan mas-uul ka ahay sidoo sheegay walaalkay Buube oo idinkana aan jeclaa inaan caawisaan kubadda kaliya u istaagnina u istaago kuwa maxabiista xataa xaafad kasta waxaa laga dhisay garoon kubadda kolayga khaasatan iyo kubadda cagta garoon sidaas oo kale basket ah ayaa laga dhisay marka maxaa noo diidaya in sanadka dambe tartan oo daada yaryar
عبد الرشيد محمد نور عبد الرشكا يونيفرسال تي في لندن مناسبة لغو سو دوين يي ابال مرنتي نوبل كا او اي دوان اي كو غوليساتي دكتورة عائشة ايا مانتا وحا لغو قبطي قداها عاصمة دا صوماليا مقدشو كولا كان ايا وحا قبجوغا ها مسؤولين كتير سن دولة دا صوماليا فافا انتا وركان وحا ايجا يا وريها ايجا محمد محمود تمعده مناسبة نوية كسو قيب غالين حلبانا كاترسان بارلمان كسو ماليا لقاتير تمغالة مقدشة اغوة وين ارداي دا جامعة بنادر ياسدو كالمسولين كلو آدو فرابادان اسلامار كان لغو سو دوين يهي ابال مرين تي دوان نو بيل بريس كيكو غولي ستي توريس عائشة عمر او كمي دهي لقاتير تسو مالياد ايا ماان تكاد عادي مغالة مقدشة مناسبة دا اي قدبادة كلو دوان كجيدين دمان مدح ديكا قيب غالي سي وحان اي وهم بليين تيتوريس عائشة عمر او دوان كو غولي ستي ابال مرين عالمي اه ugu horeen ayaa halkaasii waxa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Banaadir oo iyaga soo qaban qaabiyay xaflada sidoo kale waxa halkaasii ka sheegay inay ku faraxsan yihiin in tutoreysadu ay abaalmarintan qaadato tutor Ismaan Maxamuud Aadan Dufle oo ka mid ah qaatiirta ugu waaweyn dalka Soomaaliya sidoo kale ah mudana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasii waxa uu ka jeediyay khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa islaam kale kale waajisay يعني جوشا معها جول فرس عاشقهم كوابنة وجول صومالي ودن سعوديتي سيادة وكشة جين حوليا أبشروا أرنتا دوكرة وجينا المحاية لي وجول صومالي ما أنت كفى على كرتون ورنتي أي وضع جريسو ما أيتو كوابا على جحصو يعني أدونك مركز لقاح الله ما أيتو أنا والمرنة قاركون قرحان ميت كان قرن دوسك توريس اللول محمود محمد او كميد هيل دقاتيرتي كاقيب جليس ايا سدو كالدان كيدو حاي شاكتاي اني كفر حسن تهي ابال مرينتان اي توريس عايشة قادتاي اغا سماها قودة اسبتال كبنادر دكتور عبد الرساق واسنا هالكاسي كهالي ايا وحا ومهد علية توريس دو حانو وشيغين قعن بلاران اي كسيسو اريمها عافيمات كدالك صوماليا وانا نوتا ايضا وحان كردين اينا نوسي ودو وحبا دنكا قابتو اريمها بلشادة ورنتي تركيا لو ودن كان وقتين أنا لو على جرب قلنا إن هو جود إنيشيتيف إنه سمي سنة نوبل أو ده إلى إنفيس إلى هذا كأول مريو إن بعجيد ورنتي جود وين شو قرينا وحويد أيضا بالذهب كل قاعتين حساهات جب جبذي يا واحد خلك هسيك هذا شيء تدرس عايشة عمره وياه كوسو جول ستي أبى المرينت وحنا إيشي تين وكفر حسن تهاي أبى المرينت إيشي يا ده نسيت أقول أمها دعلي سيد ما أنا أرضي الجامعة بنادري دقاتير تمقدشو شين بيرك وبارلو وباينها وكدولا بالش أو بحناين أو كدولا تو أنا بلش هلاي إلى حكومة سن إلى هيسومال نقدري مسلم نقدري هنا اسكو ساعدنا ولا جانا نوهنوني عد أن أباهض أو أن إلى شقين ماركين تغطيب تنورتين فريد لما أنت سينجل سينجل الجمع أنت وإلى شقين وش يقود بيو أن قبت ديال السبوء أها شخص أهان أو حي إلى شقين دكتور تهليل دكتور محمد بلي لما أنت مركان ودنها كشقين أي دكتور سلول وحي يضغفك وبدنا النمبر كذا دكتور ودنها وحمد سنة يقولوني دكتور دفلة وحو أحاس نفسي دو كالات محمد محمود تيم عادة يونيفرسال تي في مقدشو تاني يوم مركاي لعضي دولة دي لحي دالك صوماليا وحا قودهان دالك صوماليا آدو قوسو بدنا يي عرور تدربي جيف كاهي هاكو أسو آي لسو درستو مراركا قار حالد نور الحمو تي وليدة تي هذا دولة فدرالك صوماليا يا وحا مركي قوهري سي أمقال هذا مقدشو أي كير جيلي سي حرون لغو تلقلين إن لغو حنانو يو كلان كان او لغو هاد لي سيدي حنانو إيا دريال لغو هلي لها عرور تا اغو ماها اه إيا كوة دربي جيفكا إيا كو ديباتي سن مغالة دا مغدشو أيا وحا كسو قيب غلاي حبنا كميد اه غلاها وزيرة دا حكومة دا
مدنيال كترسان بارلمان كا أرادة بلشد رايد كا إيه مسوليين كا سعوته أدام علماء دا سوماليهد كلان كا أيا واحا سيوين لوغو فلانقيي إن دريال لوهلو عرور تا سوماليهد إيه أي ساميهين دقالة دا إيه كو ديبات تيسان ودوين كا مقالة دا مغدشو حلبان مصطفى شيق علي دوحلو أو كميد آه مدنياش بارلمان كا إيه مدا شكاهد لي أيا شيغي إنو فري قوب لوغو تلقالي إن لوغو دريالو عرور تا دربي جيف كا آه عيال كان راح تجي وعلى الشيء كاستي وحنو قال قارب ضنا كمدو هنا اسم والدك جوين قارب والدك جوان وعركي قارب وحن عرك رمت حتى ضد نو حن كوارك نين ملح ونا قانا بارو ودي جري شغال عنو كل عادي نين كودن كسيجت جماعة هاي كده بسون اسكت حق جري لأن يرداس أفرت سنو جريا لاك هذا كولا بلاو مارك كولا ده كم يحرر تدوب جري سدي جري سقال جري تونجر كلان كأو مسؤولين أي كمديين قال وزير أي قدبت كجديين أي أقدام بين وحكاهد لي قدوميها هي أدعو لمدى الصومالية شيخ بشير أحمد سلاد أو شيخ إن عرور تدبات تيسان أو لطاغيرو أي تهي صدق جارية آه برنامج كان وحويان وبرنامج قيمة بضان وهدين يدفع عن لي ماذا وهو هانكرا واحد دين هان لو يقانو صدق جارية بو هانكرا صدقو أنكلا قول لهين ومدك وحبرتي وسي وناكسن هذي ومدى صيام فعي انت وحاس السعودان سيدي وصعودان با أجل كودا يا ليضا مدوين كان دبه مقالة عاصمة اه اي مقدشو وحاك سعودي برنامجيو لوغو تلقلي ان لوغو دريالو عرور تصومالية دولو ودوين كمقالة مقدشو لوغو اركيو عرور اد او داير او اي كم موقتو لبات تحوغن لول حسين علمي يونيفرسال تي في مقدشو داوود يلا هاتان ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dunida naga soo gaaray waftiga ka tirsanaa golaha wasiirada ee baryahanba ku sugnaa magaalada Laascanood ayaa maanta kulan lagaga hadlayay nabadgelyada iyo horumarinta gobolka Soor la qaatay wax garadka iyo odayaasha deegaanka waxaana kulankan ka soo qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan wasiir dowladaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle maamulka heer gobol iyo kan heer degmo Uqaal wax garad iyo Marti Sharaf kale waxaana kulankaasi hadal ka jeediyay gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood oo ka warbixiyay xaaladii u dambeeyay ee gobolka Sool iyagoo sheegay in haatan uu gobolku amaan yahay wax dhibaato ah aysan ka jirin wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiiru dawladaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari ee Soomaaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo labadooduba hadal ka jeediyay kulankan ballaaran ee lagaga hadlayay xaaladaha gobolka ayaa si qoto dheer uga hadlay caqabadaha hortaagan iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ah si loo xoojiyo amniga iyo nabadgelyada Soomaali nabadgelyo ilaahay u bari wasiirku wuxuu socdaa wasiirku xadeerku wuxuu socdaa odayaalna u baahan yahay culimo u baahan yahay codkan u baahan yahay caaqibatan isu baahan yahay nabadgelyada marka ugu horeysa inay taageerno qodobkaasi waxa weeye برنامج بريهم ببوق بدن كعيني ولينا يهاي واحد يستقبله بالبال ولها بالبال لا وعنا عنكرنا نروح بالبالين يوم يالو كسر يسي هاي طبعا ندوينا عن بالمدى الناس عانوا وحلو بعيه من لقى بالباليو لما تقول يا حمد ايش بيجي تاني السنة بورليليا إلا كارو قرشي من حوالين في دي دور يتوان وزاردون ما أنت حفيس له سميه أما كواسع لها هذين أما كوا دم استرن ها هذين ربوا قبعة من أي سماي صيف وقمة بدار بني ربوا قبعة الحاد هو تري كل كل لا وترى وشريا باهي بدل أو تاجرين وشري سن sikastaba kulankan maanta ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladii u dambeeyay ee gobolka Sool iyo horumarinta iyo waliba nabadeynta aadan maxamed karaam universal tv laascanood war haatan na soo gaaray digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxmuud ayaa waxay sheegaysaa in gudoomiyaha gobolka galgaduud loo magacaabay mudane xuseen wehliye cirfo kaasoo haatan wixii ka dambeeya
نقول دهنا قدومي هقبل كاسي قل جدود وحنا جقدنا وكلو ريجي يا قدومي وهري أي مجا عودي دولة ديكم الجارك هيدا محمد يوسف عيو وحنا ثلاثة جدين تا قدومي ها إن لا مجا عبو قبل كاسي لها وزير كريمها جدها إيه أمني قرنك وحنا لاعز كذا قطبة دستورية يا دولة الصومالية مدلك الصومالية قطبة سديد يطبعن سجالي سجاشن يقولي بقى قطب كسجاشنات الدستور كا دولة فدرال كا دولك الصومالية هاتنا لاس عنود وركا نقصو قاري لاس عنود يا وحي الشيقة يعني إنا قانا عسا تضع كنو الله مقال لدا سي أي بلشادة وقد ديجين لعقوف فالسا هي أو قدها مقال لدا لاس عنود لقوار كي سيدا فافاهين تواركا نوكو إيقا يو ورياه يقا آدن محمد كراما waxa magaalada laas aanood ee xarunta gobolka sool soo gashay lacag markaasii madaw ama falsa iyadoona lacagtaas ay kaga timid gobolka sool dhinaca koonfurta dalka gaar ahaan degmada cadaado ee gobolka galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya gudoomiyaha arrinta ganacsiga ee gobolka sool Cabdirsaaq Axmed Warsame Cabdirsaaq Dhabayoo ayaa uga digay guud ahaan ba shacabka gaar ahaan dadka ku jira dhaqdhaqaaqa ganacsiga khatarta ay leedahay lacagtan madaw ee shilinka Soomaaliga ee haatan soo gashay magaalada aniga ku hadlaya دوميها كان استدعى قبل كسول مركي آن أرجني درين ككل حيران في حادة يسوق بستي لعك فارسا ومعلومهن مجال آخر صدق كشيء لعك تاسع مركي أورلوك صوت دعائي إن عدادو حد ير كورن تاني يسوق قارن قبل كسول ينواحي في سنة بلدوينه aad looga qeyliyay oo dad arkeen media waga daawanayay marka lacagtaasi waa lacag falsa ah waa lacag la soo daabacday oo runtii sawirkeeda iyo midabkeeda aad arki kartaan lacagtaas waxyaalo fara badan bay kuu dhigan tahay lacagtii hore waa lacag ka yara qandaraasan oo ka adag oo aad u maleysid inay tahay inay warqado ka sameysan tahay waana lacag nambarhadeedu waa weyn yihiin aan ku wargelinaynaa dhammaan bulshooyinka gobolka sool in aanay lacagtaa qaadan oo isticmaalin oo aanay sarifin oo aanay wax ku kala iibsan waayo waa la hayaa madaxeedii beledweynaynu ka aragnay dadkii qaatay hadhowta ayay ku noqotay in laga qaadan waayo lacagtan maanta laascaanood waxaa lagu sarifayaa 2,600,000 halku reedka caadiga ka ahaa 2,000,000 qofka waxaa laga yaabaa inuu marka hore siyaado lacagta baa kuu badanaysa oo 2,600,000 kuu noqonaysa laakiin lacagtaadi rasmiga ahayd ee doolarka ahayd ee aad haysatay adigu iska lahayd oo waxaad ku bedelanaysaa lacag falsa ah digastaba lacagta madow ayaa waxaa laga cabsi qabaa in lagu dhaco bulshada ku dhaqan magaalada laascaanood iyo deegaanada ku xeeran iyadoona qaar ka mid ah lacagtaasi haatanba suuqa lagu arkay iyadoona sidoo kale ay lacagtan dhalin karto sixir barar ballaaran kaasi oo dalka ka dhaca aadan maxamed karaame universal tv laas aanood haatanna dowlad deegaanka soomaalida etiopia magaalada jigjig ayaa lagu soo waramayaa in maanta laga hirgeliyay isla markaana laga furay madbacadii ugu horeysay taas wax badan ku soo kordhin doonta adeegyada waxbarashada ee deegaanadaasi axmed kabe ayaa warbixintan eegaya iyada waqtiba waqti ka dambeysay kordhinso dadka maalgashay ku sameeyay xarunta dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga oo ah gaacsatada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo jaaliyada dibadda isla markaana qayb ka ah horumarka sii fidaya ka socda magaalada Jigjiga ayaa maanta xaflad xariga lagaga jirayay madbacad cusub oo lagu magacaabo Jigjiga Jet ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xafladuna si wanaagsan loo soo agaasimay waxa ka soo qayb galay masuuliyiin heer deegaan ah agaasimayaal maamulka madbacadan cusub iya qaar ka mid ah qaybaha bulshada ay ka kooban tahay sida madax dhaqameedyo wax garad lagu casumay furitaanka madbacadan cusub waxana xariga ka jiray kusisimaha wakaaladda maalgashiga ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Aadan Cabdi Axmed iyo waliba masuuliyiin kale inta kadib ayaa xafladan waxa laga soo jeediyay hadal kooban oo ku aadan furitaanka madbacadan cusub iyo wax qabadkeeda inta waxaan sharaf noo ah inaan ka qayb galno munaasabada furitaanka shirkadda taabacada jigjiga jet taas oo filayno inay ku soo kordhin doonto wax weyn daabacada
وحيابها مهم كأه دعامك أدو بهاي هاي دكان سكتر كان دعوات أه أنت كدي أياسي ودجر أوح الله سكر مري حفيز كان عصب أما بعد جيجا جت إلغير قلي مقالة جيجا يقودان قيبها أيك كابن تهاي وأكون يونا قارك مذا ما ذا حنقل مادي ذا كقيب قلي بروتان كان أما بعد عصب وكور بحنيا درين كودا وحن أدو غفر حسن هاي إن كسو قيب قلو راسبدا لغفر يو مدبعدن aad iyo aad qiimaha badan ee jijiga jeet waxa weyse loo ogsoon yahay deegaankeenu maanta horumar weyn buu ku jiraa oo dhinac walba dhinaca wax soo saarka dhinaca tacliinta dhinaca beeraha dhinaca hadduu la ku roon yahay waxbarashada iyo caafimaadka dhinac walba wuxuu ku jiraa horumar weyn qolka horumarka weyn uu ku jiro madbacadani waxaan aaminsanahay in wax weyn ku kordhin doonto aad baa ugu faraxsanahay ka qayb galkan ka soo qayb galnay munaasabadan furitaanka jijiga jeed ee madbacadeeda oo runtii madbacad loo baahnaa oo deegaanka kulku aad u baahnaa waayo intii hore waxayna haystay har yaa la tagi jiray ilaa dhisoo la tagi jiray jijiga laakiin madbacad intan oo intaas oo maalgelin ku baxday waa tii koowaad munaasabadaas aad baa ugu faraxsanahay waa wax qaali ah waa horumar een atur bidmo dhanka kale waxay daawacaysaa waxa aynu aragnayno waxa soo dhan waa wixii kiil ku baana guud ahaan madbacadan ayaa waxa ku baxay ilaa 2 milyan oo bir taasoo ka badan ilaa 100 kun oo dollar ahmed kaabe telefishinka caalamiga universal jigjiga iyada guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolada degmooyinka iyo magaalooyinka ka kooban yahay si wanaagsan loo soo gabagabeeyay munaasabadaha xafladaha lagu soo dhaweeyay maalinta ciida ayaa xarunta gobolka Afdheer gaar ahaan magaalada Hargeysa qaybaha bulshada ka kooban tahay iyo maamulka gobolka waxay dhamaan muslimiinta caalamka u direen fariin ku aadan maalinta ciida waa kan gudoomiyaha gobolka Afdheer mudane Faarax Jaamac Yuusuf Faarxow iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada ee ku dhaqan gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ودريا فريما مالنتا عيدا ما انت فقارها وينها قيمها بضن ايه انو وقود بالدقى انو ما دام واجبات اهدو اضاك عسو قد اني فرحات يا دماشات ان انو كو ايدنو صغير وكبير يعني بنا كبير نجوغنا ويه مناسبة انت هذا كلام رب النبض هلو قرسيو واجبات كان قد انينا الهي هين اجري حسانات نقرسيو ان مرحا تاكا قدو waxaad iga gudantaan horta salaam madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamed Umar ee soo gaarsiyay iga gaarsiyay Raafdheer oo dhan laakiin haddii idinka hayl jooga salaantaasi oo ku beegan munaasabadan qaariga maanta fadhino waad iga gudoomisaa reer Hargeysa waxaana munaasabadahan oo ka dhacay dhamaan gobolada degmooyinka magaalooyinka ku kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya munaasabada ugu weyn ee ka dhacday xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimadda magaalada Jigjiga ayaa gudaha waxa ku soo dhamaadeen si nabadgelyo leh waxaana loo galay abaabulka ugu ballaarnaa ee lagu soo dhaweynayo munaasabada ciida waxaana qayb ay ka tahay iskaashiga xukuumadda iyo shacabka ee ku aadan in si wadajir ah loo qayb qaato munaasabadahan noocan oo kale ah waxaana munaasabada ciida ay ka dhacday gobolka Afdheer kaalin weyn ka qaatay xafiiska golaha sare ee arrimaha Islaamka halkaas oo qaar kamid ah mas'uuliyiintuna ay ka soo jeedeen hadal ku aadan maalinta ciida waxaan idin leeyahay عيد مبارك كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وتهنية إلى هاي مالين تعيدة ومركا هنا المسلمين تويسو تهنية ديان مركا يسكو ريمادان سيدا درت بان مركا وحاني دي كنت تهنية دين هي عيد مبارك بان إذن الله هاي لمان مسلمين تا بنان كان كسو عيدي قيبه ذاك لدوان إلهي نحي نغا أقبله عمل كيوان أكسنا ينسو سميني أحمد كابي تلفزيون كعالم يونيفرسال جيجيجا
shir ay yeesheen beesha maalin guur ee degta deegaanka Soomaalida ee Itoobiya gaar ahaan gobolada Nagab Faafan iyo gobolka Jarar ayaa ka dhacay xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya magaalada Jigjiga shirkan oo lagu taageeray nabadda horumarka iyo maamulka suuq ee ka socda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa ka soo qayb galay beesha maalin guur sida madax dhaqameedyada wax garadka siyaasiinta culimada diinka aqoonyahanada dhalinyarada haweenka iyo ganacsatada iyo jaaliyada dibadda ay ka soo jeeda beesha waxa kala kulanka lagu taageeray shirki hadda ka hor beesha maalin guur ay ku yeesheen xarunta dalka Kenya ee magaalada Nairobi taasoo qurba joogta ku dhaqan magaalada Nairobi ee hadda ka hor taageereen nabadda horumarka iyo maamulka suuban ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana shirkan furitaankiisii ee ka hadlay Sheikh Aadan Ismaaciil oo ahaa xiriiraha shirkan waxa kala soo ka hadlay shir gudoonka shirka lagu taageeray nabadda horumarka iyo maamulka suuban ee ugaaska beesha maalin guur ugaas Axmed Yuusuf Habare waxana markii dambe ugaaska mikrofoonka uu ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna hoggaanka nabadgelyada maamulka cadaalada mudane Cabdullaahi Yuusuf Weerar shirkan oo cilwaankiisu yahay soo dhaweynta iyo taageerida shirki Nairobi iyo hirgelintiisa iyo u diyaar garowgay goor xaarka shirka weyn ka dhacaya gudaha deegaanka beesha maalin guur oo deggan saddex gobol gobolka Nagab gobolka Faafan iyo gobolka Jarar waxa weeyaan shirkeena waan wadanaynaa sidii loo soo dhigay gudii qabanqaabada ee sidayaashu soo dhigeenayeen u wadanaynaa ka gilgilashada dhibaato runaantii farxad weyn bay noo tahay annagoo mataqaanay magaca xukuumadda ugu hadlaya in mataqaana shirar noocan oo kale ah la qabanqaabiyo la isugu yimaado beesha maanta halka ku shiraysana aad iyo aad iyo aad ayaan mataqaanay ugu mahadcelinaynaa shaqada kaliya maanta ma aha shaqooyinkay ku jireen waayadanba weyn inta kadib ayaa shirka lagu taageeray nabad iyo horumarka iyo maamulka suuban ayaa waxa ka hadlay rugcadaaga siyaasiga ee caanka ah mudane Mahdi Ayuub Guuleed waxa farxad weyn ah shirkan ballaaran ee beesha maalin guur ay isugu yimideen odayaashoodu dhalinyarada culimada diinka hablaha iyo wixii kale oo dhammaan hadda shirkan ka soo qayb qaatay waxaa kale oo shirkan kala qayb galay isla markaana hadalka ka soo jeediyay garaadka beesha Absame garaad Maxamuud garaad Dool garaad Xirsi waxaan u hambalyeeyay beesha maalin guur taageeradooda nabadii horumarka iyo maamulka suuban ugu dambeyntii shirkan ay wada yeesheen beesha maalin guur oo ka dhacay hoolka shirarka ee ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee lagu taageeray nabadii horumarka iyo maamulka suuban ee ka socda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya cudbi waxa uu gacan taag ah ayaa waxaa lagu taageeray inay beeshu ay taageerto nabadda iyo horumarka iyo maamulka suuban isla markaana ay sii xoojiso waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ba in hirgelinayna go'aanka kada bayaanka inaad soo saaray iyo hirgelinayna oo nidaamyada ilaa ruuxa u dambeeya aynu iyo go'aanka u dambeeya aynu salkii soo taabanay inaan ka harin go'aankaas Axmed Kaabe telefishinka caalamiga Universal Jigjiga guud ahaan daawadayaalintaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii caalamka oo idinkaga imaanayay istuudioga TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Salmaan Jamaal Saciid ah, waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa farsamayaqaanada TV-ga Universal, xarumihiisa Muqdisho iyo weliba xarunta London oo intuu warku soconayay si hagar la'aaneed u farsameynayay. Intana warkan warkiisa ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagayaa. Sidaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.